السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتو عنا ونكسن سودي وهذا كسروا حمد المتكر وقت بدل ما تم هي استوحر وعليسو قبقبي قصدي ورسمي إن شاء الله تعالى هدو إلهي لهذا ومانج معا وانا بيش رمضان بيش رمضان إيمانج معها وحكو جلو فإذا أذياد وبدل دعي ذوقنا دعي سو وحانا كوري تينا يا إن شاء الله تعالى إنه إلهي دل كينا إذا كينا والله حفتيو بركيو دل كينا إذا كينا كو إستعال الله نوغدقو هدا بسودي وو كل سودة واحد مهم الذكر هذا يقول عصبتها مقالك إلا جري إن سبسكرايب جري حتى خور إلى توب تنتقلك إلا جري إن سبسكرايب جري سودة طاقة ماشى أنا أيها يسوع السلام عيا والنوع عنو إجا وصدا وقرح بعدين إن شاء الله تعالى هدو إلى هذا وأنا تصايا مقالك أيها بقى مريسي أنا جو جاري سديد بلاد مركي أنا جاري وركي سديد بلاد جاري والكي قاعد يعروش أبوين هذا لكن دقاتير تميس للسعون من إيسن أجين wali fiirinay uun hal week oo waxa jirto aan ka baaqday oo ka gaari waayay aadi waayay dhaqtarka checkinka weegi ku xiga ayaa dhaqtaradu u tagay waxaan ku dhahay waxaan isku arkay kaadidu markay i qabato in dhaqsiiga soo fakanayso oo nan awoodin in la ishado wax badan marka waxaan ka rabaa aan ku dhahay in ogaatid maya waa iska caadi gabdhaha markay ugu bihiin oo cunug isii soo gadiyo waa nuucaas cunugana saa soo gadiyo dib maray ugu tiri kasii soco si kasta hadaan yahay habeenki markaan seexanayo lugahayga waa isku qabo waayay gabdho lugahayga waxay noqotay in lugaha uu isu barkin ii geliyo waxay noqotay in habeenki seexa waxay noqotay kaadir haddii qabato inaan isha waayo oo dhaqso inaan musqusha ku geeyo ee qasab igu noqoto hadana way ku xigaan la kulmay oo u sheegay saxii waxaan ku dhahay xaaladu ay u sii adkaanaysaa may dib male aniguna wixii wax aad u adag kama soo qaadin qof kale lama wadaago war waxay noqotay in lugahayga barkima la geliyo barkima saas lugahayga loo geliyo ayaa noqotay afartan isbuuc ay hooyada ku dhashay waan ku darsaday oo waa sharci afartan iyo laba week ayaan gaaray afartan iyo laba week markii aan gaaray qabowgina uu soo batay xaaladii qabowgani aad u sii badanayso ayaa maalin maalmaha kamida hortu inaa sheeka dhaame matagna waa isku arkay ileen cunugaan calooshiida ku jira uu kala wareegsan yahay oo meeshan feerti ah ayaa wuxuu iga hayaa madaxiisa kaadi birtana wuxuu iga hayaa dabadiisa waa marka sababta keenayso in kaadidu ay dhaqso iga timaado laakiin maanta dhaqtaradu u tagaayo cunuga la wadniisa dhageysanay sambiisay fiirine uu iska tegay laakiin ma ahan qof ultraliid heysta ama cunugan kombyuter weyn oo lagu arka heysta ma aha sidii bini'aadamnimo bis matag ileen intada markaa afka saaraba uu cunugu nuuxsado waa mataga feer meeshaana ilaa iyo haddaba feerti intu salaasaas u qalwacanta ilaa iyo hadda way xanuuntaa feer meeshaana way dikaal way gudmatay meesha sansarta ah gacantayda geli karto ilaa waa cunug saas calooshiid ugu kala dadban oo asagii qaatir bi la taagan oo madaxiisu ay feeriyo ku jiraan oo meeshan boggaygaa saas ugu dadban oo kaadi birtay dabadiisu ku haaya oo qaar ka damba ay xanuunaayo oo ma fariisan karo oo haddaan yuusuf israacno gaari wado ay noqoto inuu gaariga asagu wado waxay ugu noqonaysaa meel hadduu maraay crication inaan kor u kaco haddii kale xanuuna la waalana waa mataga sidaasaa u ahaadaba maasha la gaaray maash markii la gaaray waxay ii qabteen inay warsama dhala doono 8 maash marka waa ku darsada 14 maash markii la gaaray aniguna 42 week aan joogo ayaa maalin maalmaha kamida waxaan tagay dhaqtaradii marka waxaan guriga baxay oo dhaqtarka aadayo waqtigaas gaari maanihiisan qabo qof isqaba ahayn oo isku cusub tuulay oo deganayaan kasoo guuray أصلا إماده يوسف كليانو شقي تري هل أنت كتبسه هي السنة يوسف نأبيهز أيو حل جاس متقانا ودك كيناي وحي هاد حلجي يقول أقارح حما أنت تبان كسنة نقول لها وآدي أقاري وحما قبل أجوبة عن جوهر يعني وش يسكت سدنا وقها سمر بدن يطرقات بدن وقت صل صامرنا ورسام كان في رنا هذا أوين هذانا وحنوجا صور ما حال ذو أنت كتلا عن حال ذو أقارا ضر واللي عيجو زائد أها مركز نبارة عن تضيف فرنسي أنا وانا وحرم لأن نهلي كرني لكن جو عن كانوا وحها إن عن تذكر فاميك وقبرنا وحترنا بس marka waxaan sameeyay jiray gaari ma haysano gaari dhan ma haysano magaalada qofkii qana centerkeed ayaa waxa ku yaalay dhaqtaradeeda uurka yusuf markaas guursanayay arday oo ah guriga ardada ayuu tagnaa wuuna shaqaysan jiray aad tabaan guriga ardada ayaa nagu yaraaday qol iyo fadhi ayaa soo degnay oo xaafad hadda aan tagnaa xaafad u dhow maadaama uur aan laha ka badiya waxa raacday marka meeshii aan ka soo guurnay agteeda dhaqtarkeena ayaa ku yaalay uurka marka maana soo bedelinay bis waa tagnay tareen aan qaadanay ka badina basaa bedelinay kadib ayaa kaadi qabatay
kaayda marka daqiiqadaha ay qabato hadaan musku shigelin oo iga soo taadanay ilaa inuu ka markuu dhaqaaq sameeyaba ilma galinkii uu riixaya kaayda ay imaanayso anoo qoyan kaadi yar iska ehed ayaan xirtaad u tagnay waxay wadiri wax ku dhahday Yusuf baraf xun ugu jir waa xasuusta baraf kalantoo dhalaale oo xashuuf xashuuf noqdo iyo banaanka yaal markaasi waxay raaday gabadha maxaa ku dhacay oo ila qoyanta marka anigana ugu baa ahwaan naxay markay kaadiga soo fakatay markuu horeeyay u dubta waxa xasuustaa ninka xataa kalsooni badan kuma qabtid wax kasta waad ka qarinaysa adiga dhan waxa islaada ma lagu dhahaa naagta way iskaga dardareysa adiga dhan waxa tahay qof xirxiran marka dhalinyara ahaa weerad ii ma joogin mataqaana ninkayga markaas iskuursan waa isku cusbayn qof dhaqaale la'aan haysto waa ahaa adiga been inii ma sheegaayo maanta deesi haddii cidees iyo xanuunta u dhaa Yuusuf oo cidii ay xanuuntayay bacayay tubtayay hoogayay oo adduunka usoo jabin ammaan usoo jabi jiray wax kasta goosahan dhabsistan qarsi jiray hadda kor qisaa xataa warsame uurkiisa iga soo martay adduunka waxaa u necbaay waaga uurka lahaa warsame in laysku ka arkeen Yuusufooda socon wax dhijiradkan wax kale u sawir maayo marka orka horsabala hadii lagu arko Yusuf ila saad waxa ku fikir jiray dadkaani ninka wax kale u sawir ma walaalayaal oo calooshayda mar ayaan ku qori jiray dadka xaafada ila degana xataa ina uur leeyo geer kaamilan uurkeed intaan qaan gaar aanba caloosha silis ku xirtaba in aqoon sanaan ku soo socda inga waramay xishoodki aan caloos silis aan ku xirto warsamana waxaan ku dhana anoo saas dhahaayo taasna qisay ee adiga ugu daalin in dhaqtarka marka u tagay naagta dhaqtarada waxa soo naagin dhayar ahayd xilti gabadha may kuftay wuxuu dhahmay gabadha ma kufin laakiin gabadha marka kaayda qabato hadaysan horay ay ka gelin musqusha kaadi ka soo fakanaysa marxalad jirtan xitri macquul ma aha waa macquul ku dhahay laakiin kaadi badan ma harahay oo dhahay kaadi badan mihiin oo is ogtoona oo iska ilaalinays wax dhaysan dhaqtarada maadaama 6 saac badan leh bi badan ma cabaa ila saaka bi badan ma saabin ba ku darso warsan urkiisi hal caag ayaa 9 blood biyo ku cabaayo oo orange ah waxa xusuusta ayaan boorsada ku dhajiray caag intuu dhaxalaystay dhaxasho ka soo urtay adduunka u jalaasan kaas jiray restaurant hadaan tagay asaga ku kulada lagu shubaa caana hada cabaay asaga ku cabaa biyo hada cabaay asaga ku cabaa jiray mana iska dhaqa jirin ku tasho caagiga la soo baxnaat marka u tagay biyo iska caawi fiirsay naagtii waxay dhahay macquul maaha ultraliga soo qaasho naad ultraliga weeyay heesta computer way saartay oh my god ee dhahda marka waa maalin qamisa aqoon ma aan balaasi taabta wiil Yusuf waxa la xaqo diyaarsa waxa ay diyaarsan malay boorsas wajiga dib dharan kooda uu dhahay digmana kaadi soo fakatay aan ka ugu bedela wax kale ma is isbitaalka dhahay aan balaasa daf ugu la soo siiyay isbitaalka weyn ayaa la keenay isbitaalka weyn ma kale keenay ee ibaaran madhay gacmaha saarteen saacay ta wiilkii weyn tusa maran xiro ilaa halkaas hada barmadow buu kuleeyay dhig ayaa maskaxiisa qaybtan kore galay aniga sinta feertiidu way qalloocantay waxay weeri dhaqtarka xanuunka ma dareemi jirinayaa cunugu kala wareegsan yahay biyo qabowba isiin baraf isiin waxay dhan gabadha ma taabaneyno waxa soo xasuustay hooyooyin Soomaali joogo wallahi laba gabdhood oo Soomaali daris ku yimay iloobo gabar ninkeedii buu kuwayso cunugaad kala qalloocmay ee foolata ma kasa kaloofis ma gashanay intee naagi umulina gacanteeda galiyeen isee ninkeedii iyo gabadha gacanta loo gelinay loo weesiteena waa naaga dirbay cidiyeel waa naaga dirbay cidiyeel iska dhaqan waa mulisooyinka guriga ee ka badan gabadhi minki fashfashay oo minkeedii la tuuray waan xasuustaa idoon ugu boo ilma dhalay cunugina ku dhaxdhintay waxa kala xasuustaa hooyo aan daris ahayn oo 8 cunug haysatay oo inta la tagay meeshan oo gubta la dhahayo buur ku taalo laga soo tuuri jiray jeeg oo leeyahay waxa la rabaa cunugina soo gati wallahi markuu dhaqtarkina gabadha ma taabanayno biyahaas qawaan si heena jirkeeda biyo badan ku beereena digida yar wuxuu dhahay fitamiina wuxuu dhahay farinboyin badan caan ku xireyna laakiin wuxuu dhahay saasta looma taabanay xataa mar aan dhaqaaq qirto waa inay jiiftay is ilaaliso sababtu wuxuu dhahay gabadhan cunugu si aan macquul gal ahayn ayuu ugu dadban yahay cunugana wuxuu dhahay xaaladiisu waa halis ayada calooshida ku jirna xaaladeedu waa halis Yusuf wiish ayaa ku yeeray aad iyo aad u naxay aniga laftirkayguna waa naxay dhiig la'aan cunugii ugu qalloocan cunugii leeyahay madaxiisa dhiiga ku jira cunugii noogu horeeyay oo yahay abdii marxaladeedu u xumaatay laakiin alxamdulillaah maalintii qamisa ee hadii habeenkii filim bura lagu xiray cuntooyin far badan ayaa la siinayay ina dhaqdhaqaaqana waa la diid wallahi waxaan soo xasuustay labadaas gabdhood gabadha shanta afart bari fuulanaysay ee isbitaal aan la geynin ee gobolka laga keenay ee saynaaga gobolka ugu soo fartiinayeen gabadhii oo barata imaatay isbitaalka soo saay la geeyay gabadhii waa la qalay cunugii meedo ku ahaa cunugii oo madaxda maran burqaan laga soo bixiyay ayadana minkii laga tuuray Zamzam aan dhijir ma aqaan maanta meel ay ku nooshay laakiin waa cunugii ugu horeeyay ahaa iyo hooyadan masaakiin taayadana labada maraxaajid lagu walfinay ka bacdina la qalay labadaas qof ayaa hortiida soo istaagtay ilaahayna waxaan ugu xamdiyay wadan dhaqtar la inaan joogo waayo halista aan waqtigaas ku jiray iyo ugu nimadeeda iyo yaraanteeda iyo wataqaana
خبر الأنتي ده أنت إيه كانت وين اخترت وحيت لها تد وحست سح يوشي جلهم ودينا وحنا نورمال معها مرهرا وعاولها لكن محان نورمال معها رها رهرا إما مصادلين المرة خبرت ملي وحك سلوان قرصدي وين الشيء يعني حتى هدي أي باركاس يقو إلا عن الدار وشيء أو بارا يقو إيرا أو واش أسبتال تقول ميل مفرستو لكن وهذا وحك سلوان قرصدي ترى مركا حالة ده ستح الأسبوع عنكو ترى هدا الشيء لهاي حالة استأنفتي إذا قرا مجالين هذا توان دقيقة أيه يقول نقطة لكن بارتي ترى يمشي يقول دمبيدي مقالك حدا يعني يسود دي دورة إن شاء الله بري يحمد وسرير للسيحي فريم بوي فربنا الأيام اللي يسوري دي عنا فربنا الأيام اللي يقول شبي وحنا اللي جاي لنا حتى إن عن نحصد أو نق نقاقو ناكتي دعون تذكرني سيقوري ترتريز وقوري نحس عطي أيضا ساس عروش وهيسة وقينا وحكا قلدا هذا بلا سوى بارتي ترى هذا من حالة دانا كل خصومرتين كم تيجي يوري قبل كستون صومارد أورلنا وانو قد جاي من حالة هالستلون صومري وان إيه